wasaaradda waxbarashada ee xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta xaflad sagootin ugu sameysay magaalada Muqdisho. Arday Soomaaliyeed oo deeq waxbarasho ka heshay dalkaasi Shiinaha. Warkan waxaa faahfaahinaya Cabdiqaadir Cumar Cabdulle fiidka. Waa munaasabad lagu sagootinayay in ka badan 40 arday kuwaasi oo helay deeqda waxbarashada Shiinaha. Waxaana xafladda sagootinta u sameeyay wasaaradda waxbarashada hidaha iyo tacliinta sare ee Jamhuuriyadda Soomaaliya. Wasiirka dawladda wasaaradda waxbarashada, qunsulka safaaradda Shiinaha ee Soomaaliya, madaxa arrimaha bulshada ee xafiiska ra'iisul wasaaraha, la taliyaha wasiirka waxbarashada, waalidiinta ardayda heshay deeqda waxbarasho ee Shiinaha iyo marti sharaf kale ayaana ku sugnaa munaasabadani. Mas'uuliyiinta xafladda sagootinta ka hadashay ayaa waxaa ka mid ahaa kusimaha safiirka ahna qunsulka safaaradda Shiinaha ee Soomaaliya oo qudbadiisa dhinacyo badan taabanaysay isla markaasina kaga sheekeyay taariikhda iyo xiriirka Shiinaha iyo Soomaaliya. Waxa uuna sheegay qunsulka in ardaydani hadda heshay deeqda waxbarasho ay u dhameystiran yihiin dhammaan waxyaabaha ay u baahan yihiin. To the students here today, the main purpose of your stay in China will be study. Chinese universities and colleges have strict requirements for academics and discipline. Waxa kale oo munaasabadda ku sugnaa oo hadalla mahadcelina ka jeediyay qaar ka mid ah waalidiinta ardaydan heshay deeqda waxbarashada ee dalka Shiinaha. Soomaaliya oo noo fikirtay si arkaan noo una qaybisay cadaalad si cadaalad ah. Marka saddexaad, waxaa mahad iska leh dowladda Shiinaha oo iyadana naga taxulaysay barashadan lacag la'aanta. Asalaamu calaykum. Marka si guud iyo si gaar ahaneedba waxaan u mahadcelinayaa in alaal intii ka qayb qaadatay. Ardaydan waxay ka soo bilaabeen macallimiin dugsiyada hoose u soo dhigtay iyo sare, waxay ka soo bilaabeen waalidiin ku dadaashay, waxay ka soo xigsadeen wasaaraddii hawshaasi qabatay imtixaanka cadaaladda saxda ee geesay, wasiirkii iyo wasaaraddii ka qayb qaadatay in deeqdan waxbarashada dowladda China looga keeno, intuba way ku mahadsan yihiin. Wasiirka dawladda wasaaradda waxbarashada hidaha iyo tacliinta sare ee Jamhuuriyadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulla Jaabir ayaa dawladda Shiinaha ugu mahadnaqay deeqdan waxbarasho. Waxa uuna ka dhawaajiyay in wasaaradda waxbarashada ay si cadaalad ah u bixisay deeqdan waxbarasho. July 2017-dii maalintii aan natiijada ku dhawaaqay waxaan raaciyay ballanqaadkii ahaa ballanqaadkaas oo ka yimid ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliyeed oo magaciisa markaas ku hadlayay oo yiri ardayda u sarreysa sanadkaas waxay heli doonaan deeqaha waxbarashada dalka meesha ay ka doortaan. Ballanqaadkaas ayaan fulinaynay iyo awaamirtii ra'iisul wasaaraha. Maantana waxaan ku faraxsanahay in dadaalkiinnii aad u soo gasheen inaad cadaalad heshaan inaad maanta haysataan. Gabagabadii munaasabadda sagootinta ardaydani deeqda waxbarasho ka heshay dalka Shiinaha ayaa dhammaan ardayda waxaa lagu wareejiyay baqshada ay ku dhan yihiin dhammaan dukumentiyadii ay ku bixi lahaayeen. Qaar ka mid ah ardaydii oo deeqaha waxbarashada dalka Shiinaha ka helay oo wasaaradda waxbarashadu ay siisay ayaa iminkana sidaad arkaysaan ila taagan, bal waxaan weydiin doonaa dareenkooda ku aadan nasiibka ay u yeesheen in ay helaan deeqa waxbarasho oo dalka dibaddiisa siiba dalka Shiinaha. Qof waliba waxaan jeclaan lahaa marka hore farxaddiin aan idinla wadaagayaa, kadib qof walba magaciisa iyo halka uu ka yimid, waxay isugu jiraan kuwa ka yimid maamul goboleedyada iyo deegaanada ee gobollada dalka, kuwa kale oo magaalada Muqdisho ee gobolka Banaadir ayaa iyaguna ku jira. Qof walba magaciisa, halka uu ka yimid, dareenkiisa, iyo maadaama aad nigula wareejiyay dokumentigiina ama xogtiinii ama fiisihiinii ama dalkugalkii wixii dhan oo dhammaystiran aa baqshada nigula siiyey gobolka aad tegi doontid jaamacaddaad heshay, waxa aad nasiibku u yeelatay inaad barato, halkaa ka timid iyo magaciina. Magacaygu waa Cali Cabdisalaan Cali, waxaan ka mid ahay ardayda ka heshay deeqda waxbarashada waddanka China. Aniga khaasatan waxaan ka socdaa Puntland, maamul goboleedka Puntland ka socdaa. Waxaan deeq waxbarasho ka helay waddanka Shiinaha. Waxaan u mahadcelinayaa dowladda federaalka ee Soomaaliya, khaas ahaan wasaaradda waxbarashada hidaha iyo tacliinta sare ee Soomaaliya. Aad baan ugu faraxsanahay run ahaantii inaan deeq waxbarasho aan ka helo waddanka Shiinaha, dowladduna ay igu deeqday. Aniga waxaan baranayaa hadduu Ilaahay idmo kulliyadda engineeringka, gaar ahaan departmentiga telecommunication engineering. Dowladda Shiinaha dareenkaygu lama soo koobi karo runtii, lamana qiyaasi karo. Aad ugu mahadcelinaya dowladda Shiinaha fursaddan waxbarasho ay nagu deeqday TV-ga Somali Cable, fursadan la gudoonsiiyeen. Aad ugu mahadsan. Bismillahi Raxmaan Raxiim. Magacaygu waa Cumar Axmed Iikar. Waxaan ka mid ahay ardayda ka heshay deeqda waxbarashada dowladda China. Waxaan halkan aga mahadcelinayaa wasaaradda waxbarashada iyo hidaha iyo tacliinta sare
iyo dawladda Shiinaha oo halkan nagu siisay deeq waxbarasho lacag la'aan ah. Waxaan ka mid ahay ardayda heshay fursadda ah deeqda waxbarasho ee waddanka Shiinaha 2018-2019. Haddii aan dareenkayga maanta halkan ku cabiro, aad ayaan u faraxsanahay, waayo waxaan qaaday tallaabo ka mid ah tallaabooyinka mustaqbalka nolosheyda. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Nuur Cusmaan, waxaan ka socdaa magaalada Joolaadka Hirshabeelle, gaar ahaan magaalada Beledweyne. waxaan aad ugu faraxsanahay inaan minxa waxbarasho ka helo waddanka China. Magaalada aan u socdo waxaa waa magaceeda Shanghai. Kulliyadda aan soo baran doonana waxaa waaye engineering, khaasatan software engineering. Ardaydani ayaa ah kuwii kaalmaha hore ka galay imtixaankii shahaadiga ahaa ee sanad dugsiyeedkii 2016-2017, hadda ayay u bixi doonaan dalka Shiinaha. Cabdiqaadir Cumar Cabdulla Fiidka, magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, telefishinka Somali Cable.